بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركو وروحنا بلينا يا وزارة كلوميسيغا وبرنامج الصوت يا رسي يا قرسي ودارسيغم هذه الدار ومهضنا غيا وحكرون ومهضنا غيا هل كان سيوسو أغا سيمان شركا يعدي قد ديك سوشا غيسان ومهضنا غينا وحيلتها كلون كوحي لغو أرنائي iyo waxa looga baahanaa waa la yiri hadalkuna in lagu ciriyo maaha inta qolada hore kaluun ka sheegtay waa ku raacsanahay kaluun waa nimcay lahayn nasiyay bad waa nimco bariga ka badan dhulkeenana hadii la qiyaaso inta bariga ayaa inta bada ah waa lagu murmaa bariga badan iyo bada badan marka hawshaasi aad soo qaadeen cilmi baaristeeda wada doodeeda wada dadka bara siyaasad ahaana qarankooda arintaa waa taageersan yahay waanana ku khasbanahay inaan u guuro bada cimiladii waa xumaato garab inaan roobka mooro di'i dhirtii way isbedesho garab waa baaba dhulka haystaya tiin xoolihi way sii yaraanayaan dadka wuu sii badanayaa marka mustaqbalku wuxuu yaallaa inaanu badda u guuro oo aynu ku tababarano imika badda aad iskuma dhaadho oo qolada xeebta ku nool ee laga yaabo inaanay xitaa xagaa ka bixin xoolleyda meelaha waxaad ku arkaysaa aqal keliga yaalla oo aan xagaa bixin oo halo iyo riyo ku haya kalluunka inuu hunguroodiyo kalena aanay ubaantay inaan u hunguroonin marka waa maaha doorasho ee waynu ku qasbanahay inaanu mustaqbalkeenna u wareejino dhaqaalaha badda ku yar iyo ku weyn waa inaanu taa ku jirnaa inta markaan ka gudbo mowduucan maanta waxaan ku jiraa xamaasadii doorashada xasaasiyad badan bay leedahay in badanna waan ka hadlay waa hawshaasi dalkan dhibaatooyin badan baa hor yaalla cadow badan bay leeyahay hadduu geed midho leeyahay ama wixii la arkay inay soo socdaanba cadow badan buu yeeshaa marka Soomaaliland saddex iyo soddon sannadood dagaal adag bay soo gashay qof iyo qaranba dagaal adag bay soo galo maskaxeed oo maaliyad oo dulqaad oo adkaysi oo cadow iska celin halka kan waliba uu socdaa doorashadani waxaanu ka doonaynaa inay kor u qaado Soomaaliland oo cirka geyso siyaasiyan iyo sharaf ahaanba laakiin haddaynu dhooqayno hoos inoo dhigto wax foorxun inoo keenta iyo buuq iyo muran ama isnac ama haddaynu waxa abuuro dee waa loo khasaaray waqtigeenu khasaarinay maalkeenuna khasaarinay ujeedadii ahayd inay Soomaaliland isjeclaysiiso kor u qaado oo xoogta haddii taa ay dhici weydo waa khasaaro guud inoo haysta marka mas-uuliyaddaasi waa inoo saarantay waxaanay saarantahay kolba intii waayeela waayeel ummadaadu quraan leegaya maya cilmigu waa xoog laakiin waayelka waxa laga rabaa waayelka maxaa loogu dhigay waxa loogu dhigay dadku dhaqan bay leeyihiin ay ku soo dhaqmeen oo isla garanayaan marka xeerkeenii la isku afgaranayay ee qof walba ku soo koray ee jiilsa jiil aynu isu gudbinayno isla ogol lahayn haddannu wax ka lumaan waayelka leh dhalinyaradu ma oga masalan imika marka la buuqo amma dhibaatada siwaado dadkeenu dhumi waxay maxkamada ka kalsoon yihiin xeerka Soomaaliya xeerka ayaa haya waxaa loo badiyaa madax dhaqameedka suldaan caaqil iyo nin karmeed waxa la yiraahdo tii horta iyaga xil gaar ah si saaran waxa leeyahay waayeel la waariyo waa dhibaatee madax dhaqameedka fagaarayaasha dhaqanka isu xataa xabala aska ayaa ka dhacda tii qofku haddii uu qoday dee waa in la soo tilmaamaa ana dalkeena cidurba la tilmaamo deeraa war waxa soo ugu qarad waa igu waajibay waxaan leeyahay madax dhaqameedka oo tiirkii dhaxaadkii ummadu ku haysay waa qaadatay ama caaqil ahow ama suldaan ahow ama odaysiisa loo dhaqmiya ahow kolka hore afgaabni edeb dad jeclaysiin afkaaga waa wixii turxaanad ka dhowrtaa tii waa qasab wadaadooday noqotay intaas lagaa sugayay inta waa iga waaro waana wax jira oo qarsan kari mayno wixii jirana waa inuu soo sheegnaa guud ahaan dhalinyarada waxaan leeyahay
إذنك حوق أهو عضين دور إياد دومارك حبلها حتيق الدوان حتى أو يقلفتو لغا باهي إينا سيدي حبلوز إرقى ولا يارو يرقار بضانو ترهراوي تلاني إنتا أضياشي لك باناي لكن حبلها تحرع إماي إياقونها كدكتورة أربضان با تحرع إياه حذب إياه وحالا هذا يقول هذا كشا قيسا سوشيال ميديا حدي إنتا حون إنتا الهاوري نقدا يحدا إذن السيفة في سار oo aqal ayaa ku sii waayay hadii qofku qaldan wax hadlay faafreem freem diinta islaamka ma aha tii dhaqanka ma aha tii dadnimada ma aha haddaynu ku dayano qoladan mareykanka eemka tartamaysa wax walba isku leh eemkana xabada maal walba la dhaan waxa ninkii la dooranay baa la toogaraya isla maraysa halkaas uu ina gaarsiinaya qof kasta oo social media ka hadlaya xaq baa saaran waajib baa saaran wuxuu gudbinaya ee fidnada ah ee wax xumeynaya haduu la kulmo xataa diiniyan bay isaarantay inuu joojiyo waayo hadalkiisa wuxuu gaarayaa boqolaal kun daafaha dunida oran marka hadaad gefkii dhexdeena ahaa ama in hadhowto inaba waxna yeelaya hadda mustaqbal ahaan dal iyo dadba inkastoo in nimo dhalinyaraa tiino dhalinyaro iska gefba tahay haddana ka fakira mas-uuliyadda aad diraysaan intay dhibaato gaariso ka dira kaftanka waa loo baahan yahay waa la ismaagaa warigeedba dadku way ismaagaan way isjareexeeyaan waa la isugabi jiray wax kasaan u jiray laakiin dee waxbaa waxbaa la sareegtaa meel baa lagu joojiya marka adina waxaan leeyahay dhalinyaro shaqo waacanba haysaan dalkeenna wuxuu wanaagaa markaaba adduunka ugaarsiisaan hawl adaga ba haysaan laakiin ko ilaaliya wixii diintana ku xun dalkeenna ay soo xun bini aadam uu gafi karaa ee taraara iyo inaan wax walba geyn waxa hubaala inta af soomaaliga ku hadasho oo dhan waxay ku maadaashaan caydeen iyo ucdeen iyo waxaan meeshaa ku hadlay ku yiri ku taasi waa iga waara doorashada nabad ku dhamaato ilaahay idinkii oo waxay noo tartaabeen rajaynayna qof walba xilkiisa ka qaato aad iyo aad u mahadsantahay wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.